xudarna aanu halkan ku soo dhaweeyney wafdi hoggaaminaya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo soo buuqday maxaabiistii jeelka magaalada Gabeel ku jiray anagoo gobolkaana halkan aanu ku soo dhaweeyneyno anigu gol xaad u ahayn aad iyo aad baan wafdiga uga soo dhaweeyna soo dhaweyn balaaran baan halkan ugu sameynay waxaan leenahay ku soo dhawaada degmadiinni gobolkiinni musharaxa madaxweynaha iyo wafdiga la socdo balaaranba aad iyo aad baad uga mahadnaqaynaa hawsha u yimaadeena si fiican bay noogu socotay kulanku kulli maanta intaan mudaarnaa buuqashada aan ku koobnaa maanta waxaynu halkan ku soo dhaweynay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxaan soo booqanay jeelka hablo ku xidhnaa oo 23 dumar oo wallaahi waliba dhalinyaro ah oo ay ugu weyn ugu yartahay 17 jir uguna weyntahay 30 jir waa dad aad u yaryar waa dad jaamacado ka jiray waa dad arday ahaa ayaan soo booqanay insha Allah kulley waa dadka aan maxkamadna la soo marin aan cid alla cid imika sharciyo loo soo marayna aanay jirin sidii loo soo waday ayaa jeelka Gabeelay la keenay maxkamad ay soo mareen iyo xitaa rumaan loo goostay midna ma jiro waxay ka mid tahay sharci darrada waddanka ka jirta ma ka mid tahay insha Allah way iska dhamaan doontaa sharciga waa lagu soo noqon doonaa insha Allah musharaxuna wuxuu soo booqday maanta ardayda yaryar ee waliba hablaha 23 kuba hablo yihiin qaar way xanuunsadeen sida iminka noo sheegeen qaar baa xanuunsaday waa la daweeyey dadka jeelkana aad bay uga mahadnaqayaan aad bay uga mahadnaqeen si fiican bay ula dhaqmeen markii hore ee la qabtay qaar gacan la gaadhsiiyey baa jirta maanta oo ah maalin khamiis ah waxaanu wafdiga hoggaaminaya murashaxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi aanu booqasho ku nimi magaalada Gabeelay gaar ahaan xabsiga magaalada halkaas oo ay ku xidhnaayeen 23 qof oo haween ah oo dhalinyaro ah runtii wuxuu ahaa safar xasuustiisa leh safar taariikhda geli doona dhacdo aan la ilaawi doonin 23 hablood ee la soo qabtay oo lagu soo qabtay mudaharaadkii salmiga ahaa ee magaalada Hargeysa ka dhacay ee ay xisbiyada mucaaradka ay soo bandhigeen waxaa runtii xasuus mudan haweenka aanu halkan ku soo booqanay waxay da'doodu u dhaxaysaa 30 jir ilaa 17 jir waxay ahaayeen hablo isugu jira arday jaamacada dhiganayay qaar neersin dhiganayay oo iskuulka neersinka ku jiray kuwo hooyooyina hablo aroos ah oo markaasun aroos ahaa waxaa nasiib darro ah hablaha halkaa ku xidhan markii hore qoysaskoodu meel allaale meel la geeyey cid lagu wargeliyey ma jirto annagana xisbi ahaan meel lagu wargeliyey ma jirto waa la baadi doonayay saddex ka midii way xanuunsadeen oo xanuun baa ku dhacay waxa yaab leh oo ummadda Soomaaliland inay isweydiiso ah oo taariikhda geli doonta maxkamad allaale maxkamad la soo mariyey iyo sharci halkaa lagu keenay haweenka yarar ee ugubka ee u wixii dalka ah may dhicin mana jirto wixii aynu ka dagaalannay ee aynu diidnay ee dadku oran jireen xun iyo xun ku dhalay baa loran jiray markaas caarka iyo birmageedadu limit bay ahaayeen laysma lahayn Soomaaliland bay mar dambe waxaasoo kale ku soo noqonayaan haweenka yarar ee ugubka ee hablaha yaryara ee 17 jirka iyo 30 jirka u dhexeeya ee iyagoon qoysaskoodii ogeyn habka afduubka ah halkaa lagu keenay waa mas-uuliyad darro weyn aad iyo aad baan xisbi ahaan uga xunnahay murashaxa madaxweynuhu iyo wafdigii la socday iyo mas-uuliyiintiiba dareen runtii xasuus leh bay ku reebtay ummadda Soomaaliland way ku reebi doontaa waxa aan u soo jeedinaynaa oo dhawaaq dheer ku leenay waa in dadka xorriyadoodii loo soo celiya jeelashu ma qaadaan ummadda Soomaaliland oo dhan jeel aanay ku xidhnaynin ummadda Soomaaliland ma jirto waxa iyaduna dhaqan cusub ay nagu soo koray ah in dadka markiiba deegaanadooda laga mustaafiriyo iyadoon maxkamad la marin oo ma dheere aad ogtihiin in cadde gude loo qaaday isagoo aan maxkamad marin oo baki ay qaar ku xidhan yihiin oo hablahani ay ugu dambeeyeen oo Gabeel ay ku xidhan yihiin maanta dhacdadan halka kula kulannay runtii waan u mahadnaqaynaa saraakiisha jeelka oo taliyahoodu ugu horeeyo habluhuna way ka mahad sheegteen duruuf baa ku geedaaman garaamka ay helaan iyo waxa la siiyaa aad buu u kooban yahay wax qof bilaadani ku noolaado runtii ma aha wax hal doolar iyo nus iyo salaati ahi in saddexda waqti ah laakiin intii itaalkooda ah way dadaaleen waanay ka mahad sheegteen.
duruufo badan baa laakiin ku gadaaman anaguna insha allah wixii aanu sidnay ee guud ahaan maxaabiista ku xidhan u sidnay gaar ahaan maxaabiista runtii la soo qabtay xisbiga wadani loo xidhay hablahaasina aanu sidnayna waan ku wareejinay waanan ka warhayn doonaa laakiin dhacdadani dhacdo murugale bay runtii noqon doontaa.